dirka sargaalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa ka dhacay waqooyiga magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug. marxuumka la dilay ayaa waxa uu ahaa taliye ku-xigeenkii ciidanka ilaalada waddooyinka ee gobolka mudug ee maamulka Puntland. wararkii ugu dambeeyey howlgallo saaki ka socda gaalkacyo waxaa soo diray wariyaha Shabeelle Cali Gaab. faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dil habeenkii xalay ahayd ka dhacay waqooyiga magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug, taasoo loo geystay taliye ku-xigeenkii ciidanka ilaalada waddooyinka gobolka mudug ee maamulka Puntland. dad goob joogayaal ayaa idaacadda Shabeelle sheegay in dilkaasi ay geysteen koox bastoolada ku hubaysan islamarkaasna goobta iskaga baxsaday. taliye ku-xigeenka ciidamada ilaalada waddooyinka ee maamulka Puntland ee gobolka mudug ee la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Faarax, wuxuuna ku sugnaa bartamaha magaalada Gaalkacyo xilliga ay dileen dabladaas oo ay rasaasta ku fureen. raggii dilkaasi ka dambeeyey ayaa goobta si degdega iskaga baxsaday, iyagoona intaasi kadib ay goobta yimaadeen ciidamada amniga maamulka Puntland oo meydka halkaasi ka qaaday. ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa tan iyo xaalay wadaha howlgalla ballaaran oo ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigayaan kooxdii falkaasi ka dambeysa, balse ilaa iyo haatan ciidamada amnigu ma ayse soo bandhigay dadka ay ku soo qabteen howlgalka ay sameeyeen. muddooyinkii dambeeyay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug waxaa ka dhacayay falal amniga lidii ku ah toddobaadkii horeeta ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo madaxii kastamyada canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland, waxaana amniga waqooyiga magaalada Gaalkacyo sheegay inay wax ka qaban doonaan laamaha amniga maamulka Puntland. Cali Xasan Barqalle Caliga, wararka Shabeelle, Jelmed. wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta ay dib ugu soo laabtaan dalka. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wafdigiisa ayaa ka qayb galay shirka Afrika iyo Ruushka oo ka dhacay magaalada Suuji ee dalkaasi. madaxweynaha ayaa halkaas khudbad ka jeediyey kadibna wuxuu la kulmay madaxdii ka qayb gashay shirkaasi. ammaanku aad loo adkeeyey iyo warbixinaha muurtaasku aadan waxaa soo koobaysa Faadumo Cabdiqaadir Xasan. maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo wafdu uu hoggaaminayo ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay dalka dib ugu soo laabtaan. madaxweynaha ayaa waxa uu ku sugnaa imaashihiisa ka hor shir madaxeedkii Ruushka ee Afrika, isagoona maalin ka hor khudbad halkaasi ka jeediyey, waxaana uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya soo bandhigay fursadaha iskaashi iyo maalgashi ee haatan horyaalla labada dhinac. madaxweynaha wuxuu si qoto dheer uga hadlay intuu halkaasi ku sugnaa muhiimadda iskaashiga Afrika iyo Ruushka uu sheegay inuu yahay mid labada dhinac faa'iido u leh, isagoona xusay tirarka ay tahay inuu ku salaysnaado xiriir kasta oo iskaashi oo qaaradda Afrika ay yeelanayso dalalka caalamka. waxaa si aada loo adkeeyey ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona saakay ay xirnaayeen wadooyin qaar ah. mahadsanid Faadumo. ciidamada ammaanka ee booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa nin hubeysanaa ku dilay isgooska X-Control afgooye ee magaalada Muqdisho. wararka ayaa sheegaya in xilliga la tooganayay ninkaas uu dhac u geysanayay dadka shacabka, islamarkaana uu rasaas ku furay ciidamada ammaanka kadib markii uu diiday inuu hubkaas u wareejiyo. waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan. jaamac Kadiya ayaa warkan faahfaahinaya. faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya nin burcad ah oo ciidamada booliska Soomaaliya ay xalay ku dileen isgoyska X-Control ee magaalada Muqdisho. sargaal ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Harimcadka ayaa Shabeelle u xaqiijiyey in ninka la dilay uu dadka shacabka ah ka dhacayay xilligaasi moobaylka gacanta, wuxuuna sargaalka xusay in uu ka dhaga adeegay in ciidamada uu isku dhiibo balse isaga oo ciidanka rasaas ku furay, sidaana ay ciidanku ku toogteen. sidoo kale sargaalka ayaa sheegay in ciidamada sida gaarka ah u tababaran uu saddex ka dhaawacay ninka burcadka ah inta ay socotay israsaasaynta, waxaana ciidamadaasi haatan lagu dabiibayaa mid ka mid ah cusbitaalada magaalada Muqdisho. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay lacag ee ka heshay shirkada shidaal oo kireystay deegaano ka mid ah Soomaaliya. wasaaradda badroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay lacagahaas oo ay dowladdu ay kala wareegtay shirkada la sheegay inay qaabilsan yihiin shidaal baarista. mahad maxamed cabdiraxmaan mutawakil ayaa ka waramaya. maxamuud cabduqaadir hilaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda badroolka macdanta xukuumadda Soomaaliya,
oo la hadlay laanta BBC da ayaa faafayn ka bixiyay lacagii dawladda Soomaaliya ay ka heshay shirkadii laga kireeyay bulaqyo kamid ah shidaalka laga helay dalka oo halkan ay ka baarayaan wasiirka xigeenka wasaaradda petrolka ayaa muujiyay lacagtan ay qayb ka tahay kirada laga qaadayo shirkadahaasi wasiirka xigeenka wuxuu intaa ku daray in lacagta ay qaadayso dawladda Soomaaliya ma way qaaday loo qaybsan doono hanaankii kol hore ay ku heshiiyeen dowladda iyo dowlad goboleedyada waana hanaankii qeyraad qaybsiga dalka lacagahan waa lacago ah xuquuq ee ku xusnaa heshiis lala galay shirkadahan hadda ka hor kuna magacaaban kiro ama ijaar sida loo yaqaano oo muddo 30 sano ah ku maqnaa lagana shaqeeyo madaxda wasaaraddu ka shaqeeyeen in ay bixiyaan shirkadahani maadaama hadda waddanku diyaar u yahay in la maalgeliyo oo maalgalishii u diyaar u yahay shidaal ayay ayagana aan ku qancinay in ay bixiyaan lacagahan wayna soo bilaabeen oo lacagaha saas ku yimid weeyaan waa laga wada hadlay oo muddo dheer baa laga wada hadlayay waddanku xilligaas isaga sharci buu lahaa heshiisyada lala galayna sharcigaas uu ku qotomay hadda maadaama uusan jirin sharci cusub oo hadda midka baarlamaanka aqalka sare yaallo oo ka horreeya uusan jirin xuquuqahana inay lagu leeyahayna inay bixiyaan ay tahay ayaa loo tixgeliyey in ay bixiyaan lacagahaas dhammaan sanadaha lagu leeyahay oo dhan way bixinayaan laakiin waatani waa bilow ay hadda bilaabeen oo cusub weeyaan dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan wasaaradda petrolka ayaa markii ugu horreysay lacag ka qaadaysa xilligan shirkado ujeedkoodu yahay inay baaraan qaybo ka mid a bloogyo laga helay sida la sheegay xilligan petrol taas oo la qorsheynayo in dhowaan lasoo saaro dowladda soomaaliyana waxaay sheegtay in howlgal qorshaysan ay ku dishay saraakiil ka tirsaneed ururka daacish ee ku sugan deegaanada puntland howlgal ballaarnaa islamarkaana ahaa mid qorshaysan ayaa lagu batnamaameysaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan al-shabaab oo ku yaala dhulka buuraleyd ah gobolka bari ee puntland iyadoo halkaasi lagu dilay hogaamiyaal sarsare ciidanka kumaandooska soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal ay ka fuliyeen meel u dhow buraha goolis ee puntland ku dilaa saddex ka tirsanaa hogaamiyaasha kooxda daacish kuwaas oo dhibaatooyin ku haya shacabka sida lagu baahiyo kala dowrarka soona ee dowladda soomaaliya goobta howlgalkaas uu ka dhacay ayaa qiyaas ahaan 150 kilomitir dhanka koonfur galbeed kaga beegan magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga puntland marka laga soo tago dilka hogaamiyaashaas dhan kale ma jiraan wax khasaare ah oo soo gaaray shacabka muddadii howlgalkaas socday siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka soomaaliya howlgalkan ayaa ku soo aaday iyadoo muddooyinkii dambe dhaqaaqo xooggan oo iska soo horjeeda laga dareemayay deegaano ka tirsan gobolka bari ee puntland kulamo looga hadlayo xiisadda siyaasadeed ee galmudug ayaa lagu qabtay magaalada dhuusamare kulamadan oo ahaa kuwa isdaba joog ah ayaa waxaa diradda lagu saaray intooda badan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ragaadiyey maamulkaas gaar ahaan murankii ka dhashay guddiga doorashooyinka maamulkaasi cali gaab ayaa warkan inoo soo diray kulamo looga hadlaya xalka gaarista jahawareer siyaasadeed oo maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa magaalada dhuusamare ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ayaa habeenkii xalay ahayd lagu qabtay magaalada dhuusamareed kulamada oo ahaa mid xal loogu raadinaya xaaladda siyaasadeed ee deegaanada galmudug waxaa garowdeen ka ahaa odayaasha dhaqanka deegaanada dowlad goboleedka galmudug odayaasha ayaa kulamo goonigooniya la qaatay labada dhinac iminka khilaafka u dhexeeyo ee dowladda soomaaliya iyo alsun oo ku wada sugan magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug wararka ayaa intaasi ku daraya in odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ay la kulmeen ay ku ballameen shirar kaleeto oo ka dhaco magaalada dhuusamareeb kuwaasoo looga hadlayo xalka gaarista xaaladda siyaasadeed ee deegaanada galmudug dhinaca kaleetana magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug maanta waxaa la filayaa inay soo gaaraan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya kuwaasoo laga soo doortay deegaanada galmudug imaanshaha xildhibaanadan ayaa qayb ka ah xaaladda siyaasadeed ee deegaanada galmudug waxayna doonayaan inay la kulmaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kaleta mas-uuliyiinta ku kala sugan magaalada dhuusamareeb kuwaasoo iminka uu khilaafku u dhexeeyo
xildhibaanada ayaa la filayaa inay dadaalo ka dhex bilaabaan mas-uuliyiinta ku wada sugan magaalada dhuusamareeb, kuwaasoo looga hadlayo ayaha deegaanada dowlad goboleedka galmudug. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed deegaanada galmudug ayaa weli cakiran, iyadoo magaaladaasi ay ku wada sugan yihiin laba guddi oo midna wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ay magacowday, midna ay magacowday maamulka galmudug. Madaxa xukuumadda galmudug oo labaduba iminka u muuqdaan inay awlooda shaqo ka bilaabayaan magaalada dhuusamareeb, guddiga wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ay magacowday ayaa iska dhex doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku xigeen, waxaana la filayaa inay guddiga kaleeto madax xukuumadda galmudug u magacaabay iyaguna ay doortaan hoggaan cusuba. Cali Xasan Barqalle Caliga, wararka Shabeelle, galmudug. Halka warkaas aad kala socotaan dhegeystayaal, waa idaacadda Shabeelle Muqdisho. Malaayiin qof oo reer California ee dalka Mareykanka ayaa waxaa soo wajahay koronto la'aan, iyadoo dab damiyaasha ay wadaan inay la dagaalamaan dab xoog leh oo qabsaday keymaha gobolkaasi. Shirkadda gaaska iyo korontada ee gobolka California ayaa sheegtay in iyagu korontada ay ka jiraan ilaa iyo 36 degmo, maadaama ay tiray shirkaddu in dabku ku sii faafayo deegaano kale. Ilaa 50,000 oo qof ayaa laga saaray guryahooda kadib markii uu ku soo dhawaaday dabka holcaya. Xaalad degdeg ah ayaa looga dhawaaqay Los Angeles iyo Sonoma. Waaxda dabdamiska ee California ayaa sheegtay in maamulka gobolka uu waayay aragnimo uu leeyahay sidii loola tacaali lahaa dabka ka dhashay cimilada kulul. Ugu dhan 40 qof ayaa ku dhintay intii ay socdeen dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda Ciraaq, kuwaas oo isku rugay rabshado xoogan. Laba ka mid ah dadka dhintay ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen gaaska dadka kagalmeysiiya ee ay isticmaaleen ciidamada ammaanka ee ku sugan caasimadda Baqdaad. Wararku waxay sheegayaan in kala bar dadka la dilay iyagoo markaa isku dayay inay xoog ku galaan xafiisyada dowladda. Dibadbaxyaasha ayaa dalbanay in la siiyo shaqooyin, in la hagaajiyo adeegyada dadweynaha, iyo in la soo afjaro masuqmaasuqa dalkaasi. Ilaa 2,000 oo qof ayaa lagu dhaawacay dibadbaxyadan oo ka dhacay gudahan waddanka Ciraaq. Sida wakaaladda wararka FB ee ka soo xigatay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee waddankaasi.